madaxweyne ku xigeenka wasiirada mas'uuliyiinta gobolka akhyaarta hablaha iyo raggaba leh ganacsiga qaadka qaabilsan halkan maanta ku kulanay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaynu wada ognahay aynu si fiican uga dhareegsannahay in caalamka maanta ay aafo weyni ku habsatay oo aad iyo aad adduunyada oo dhan looga warwarsan yahay aafadaas sida looga bixi kara laqaan maanta adduunyadii oo dhammina maxaanku dhahdaayay ay la ciirciirayso qoladiinan maanta halkan aanu ugu yaadhnay guddidan loo xilsaaray heerka qaran ee aafada cudurkan coronaviruska loo yaqaano waxay la kulmeen qolyo fara badan bay la kulmeen waxaa ka mid ah ganacsatada waxaa ka mid a culamaawadiinka waxaa ka mid a qolyahan la yidhaahdo bulshada rayidka ah NGO-yada iyo ururada samafallada wadaniga ah waxaa markaa lagala kulmaayey qorshihii guud ee la sameeyey waxaa la yidhi xukuumadda xubno golo wasiira ah oo lix wasiir ah oo halkan iminka saddex wasiir ay ka fadhiyaan wasiirka arrimaha dibadda maxaale wasiirka arrimaha maaliyadda iyo wasiirka diinta iyo awqaafka iyo aniga waxaa ku heliya wasiirka tacliinta wasiirka caafimaadka iyo wasiirka warfaafinta ayaa loo xil saaray dabadeedna barnaamijkii marka laysla egay waxaa la yidhi cidda guddigan xukuumadda oo madaxweyne ku-xigeenka uu yahay guddoomiye guddoomiyaha guudna uu madaxweynuhu ka yahay yaa arrintan aynu kala shaqaynaynaa yayse arrintani ay saamaysaa waxaa la yidhi waxay saamaysaa qolyaanu u bixinay daneeyayaasha daneeyayaashii waxay noqdeen dhammaan noocyada bulshada kala duwan ee ay saamayso maxaanku dhahdaayay howlaha bulshadu waxaa ka mid a dhakhaatiirta brifitka ah waxaa ka mid a ganacsatada waxaa ka mid a saxaafadda aan xukuumadda aan ahayn waxaa ka mid a bulshada rayidka waxaa ka mid a idinka oo maanta halkan fadhiya qaybo kaloo bulshada ahoo hadhaynaa waa sidan laydinla kulmay baa loola kulmaya daneeyayaasha waxaa loogu bixiyey inaanu barnaamijkani noqonin barnaamij xukuumaddu un ay gacanta ku hayso oo amaamiir xukuumadda ka soo baxo un la fuliyo ee laakiin si heer qarana looga wada tashado dadka mudanka ah ee maxaanku dhahdaayay qarankan ka tirsan waxa aynu ognahay in dowladihii waaweynaa ee tira ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo cilmi ahaan adduunyadan maanta ka tirsanaa inay siday u dhan yihiin maanta iyaga laftoodii la baaxaa degayaan oo cudurkani ilaa iyo iminka meel loogu abtiriyo iyo si allaaliya siduu yahay aan la garanayn taladiisii waxay dhaafi weyday dadku hana kala fogaado oo ha kala durko nadaafadina ha jirto oo ha la faraxasho nadaafadda guud ee maxaanku dhahdaayay hadday guriga ka bilaabanto iyo hadday magaalo tahay iyo hadday baadiyo tahay ma falogeed ha la qabto waxaa markaa loo sameeyay aanu samaynay guddidan qorshaa la sameeyey goboladana qaab dhismaan loo sameeyey heerka qarankana guddidanaa loo sameeyey markaa dhammaan gobollada guddiyadii maxaanku dhahdaayay gobolka oo lagu kordhiyey mas-uuliyiin kale gobollada waxaa ka howlgala oo maamulkooda gacanta ku haya guddi la yidhahdo guddiga nabadgelyada waxaa lagu kordhiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka isuduwaha wasaaradda waxbarashada isuduwaha wasaaradda warfaafinta isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaan kaloo la kulannay culimada maxaanku dhahday jamhuuriyadda somalilan oo ilaa iyo gobollada isaga timi oo laba jeer aanu kulannay talabixintii ay soo jeediyeen
وكوي حالته صحافه كسي ان كسي داي مركا حنونك وحو نقدي كهر تق مو يعني انان محانكو دهدايي ان سي كلو ليسغ الىاليه انان جيرين ادويده مانتا وحو مرايا مليون يا غوغو dowladii ugu xoogaweena marka la qiyaaso habeen joogto ama 24 ka saacadood meelaha qaar kood waxa kordhaya 10,000 qof ama ka badan dhimashadii daldalbay 10,000 gaarsiisan tahay dalka ugu yarna wuxuu maraya habeenkii 1000 iyo googob ayuu maxan ku raadahay maraya waxaan idinka idin ku yeednay geedka lagu raadada qaadku waxa uu ka mid yahay waxyaalaha ay isugu yimaadaan bulshadu min goobta laga ganacsado min goobta lagu cunayo waxa kale oo wararka uu soo tarayaa oo maanta la xaqiijinayaa adduunyada maanta dal walba waxa la tirayaa 24 saacadood tirada ku soo korodhay dalalka aynu jaarka nahay waa Djibouti waa Ethiopia waa Soomaaliya saddexdaba xanuunkii waa lagu qiyaa صدح طبعا حنوك والله جوهايا إثيوبيا وسكر ليا Djibouti وسكر ليا إلى أي إمكا كيس الله خبا سومالي لانو حنكو هينا لبك كيس بينو كو هينا وحنكلا هينا ده تلكن سومالي لاند كتجي ودلك Djibouti تجي أو يجا لفتو ده نم حنكو ده هداي لجا هلاي أو صدح قفل وحن دبر علي دلكاس دتكاسي meel alaaliye meeshii ay soo mareen qolada Djibouti u gudubtay waxaan ogaanay togo jaale iyo boorame iyo ceelgaal iyo seyla saddexda qofba inta ay tageen inay seexdeen meelaha ay tageenna dad xumad laba meesha ay meelaha qaarkood maxaan ku dhahdaa laga helay weli weynu ladanahay awoodeenna iyo tamarteennuna way yar yihiin sida la ajligeen waxaan doonaynaa inaan ka wada tashanno koow marka ugu horeysa sidee baynu u yareynaynaa dhaqdhaqaaqisa waanuka aanu ku talinayno koow jawaabtaas inay noqoto togo jaale markuu isa soo taago gawaadhida Ethiopia ka timi in halkaa lagaga rogo raaciga iyo darawalinta wadana in halkaa lagaga rogo gawaadhe halkan ay ka leedhiin oo dadkooda la hubo inay markaas soo qaadaan walaba maxaa ku talinaysan inaku baalki salaada subaxnimo ilaahay gabalnaca ayuu socdaa sideenu u yareynayna oo waqti u sameeyayna inuu maxaan ku dhahday magaalada soo galo haday tahay tan haday tahay boorama haday tahay gabiile haday tahay berbera haday tahay burco haday tahay laascaanood haday tahay ceer gaabo sidee baanu u ogaanaynaa oo gobolladana ugu gudbinaynaa guddidanana ay u ogaanaysaa ka ina mara ee aydan ku dejinin gobolladu xilliga uu ina marayo iyo cidda ka mas'uula iyo meesha uu marayo inaynu maxaan ku dhahday ogaano sidee baynu u yareynaynaa dhaqdhaqaaqa magaalada marka aad timaadaan bakhaarada aad ku dejisaan sidee buuqa iyo qaylada iyo maxaan ku dhahdayeen looga yareyn loo yareynaya dee waan ognahay maxaan ku dhahdayeen baalku wuu hawl badan yahay wuu dad badan yahay wuu shaxaad badan yahay wuu agtoog badan yahay ayaa loo ogaanaya sidee baa loo yareynayaa kabadhada marka uu galo dadka in looga joojiyo oo la yiraahdo saddex qof baa soo galaya qof baa soo galaya laba soo loo galay oo aan nidaamka hadday idinkuna tihiin nidaam aa kala shaqaynaysaan hadday tahay gobol walba maamulka ka shaqaynaya iyo ciidamada booliiska maxaan ku dhahdaa ka shaqaynaya waxa kale oo aan doonaynaa si taxaddar ku badnaado dadkiina shaqaalaha ah ee hawshan idinka shaqaynaya inay intan qalabka ah aynu sidana ee difaaca ay gudi wada sitaan golofiskii gacmaha inay sitaan baalkan inay maxaan ku dhahdaayay sitaan wixii kale lagu darayo wasaaradda caafimaadka aanu idin ka soo qori karno inay sitaan oo idinku aakeentaan oo magaalada way yaalinan la keeno
xaaladu hadii ay inagu timaado allah inagu keene oo ay noqoto inaynu bahalka gebigiisaba joojino sidee baynu wada joojinayna idinkoo idinka laftiinu qayb ka ah oo dayna baadiyaha iyo magaalada iyo isriyan oo aanu dagaal kale inagu noqon oo aanu khasaare kale inagu keenin oo naf iyo maalba leh waayo shaqada qura ee imika aynu hortaala waxa weeye in aynu ka shaqayno bulshadeenna ilaahay la kaashanno inaynu ka badbaadino inaanu xanuunkaasi inagu fidin haddii uu fido imika waxaa la hayaa adduunyada ninkii u taarjirsanaana waa la hayaa wuu helay madaxdii dowladahana wuu helay ra-iisul wasaarayaal buu helay madaxweyne ku-xigeenayaal baa dhintay wasiiruu ku dhacay oo dowladdii dowladihii xoogga lahaa marka waa xanuun dadka simay adduunyadana simay hawadaa laga qaadaayo hawadaasi keenayso maxaanku dhahdaaye dalalka isaga gudbaaya laakiin innaku in aynu maxaanku dhahday fologa qabanno waxyaalaha guddidan go-aamada la gaaray waxa weeye waxaa fasaxan bushcuradda laga ganacsado ee iyaga aan la lahayn waa laga qaadayaa raashinka daawada waxyaalihii maxaanku dhahdaaye ka mida maalinba waxbaa soo baxaya waxyaalo cusub imika laga qaadaya maxaanku dhahdaaye ayaa jira mainly halka uu inooga yimaadana maanta watan arrimihiidii maxaanku dhahdaaye lasoo xaqiijiyey marka waxaan doonaynaa inaanay ahayn dowladda oo qura cidda awaamiirtu ka soo fulayaane inay dadka oo dhammi cidda ay khusayso aynu tala guud wada samayno oo cid waliba talada ay hayso ay dafalgood qabato cid walbana talada looga doonaya waxa weeye waxa ay dadka uga fara dhuudhuuban tahay meheradda mihinadda ganacsiga arrinta ay gacanta ku hayso sida ay isleedihiin baadbaadana way ku jiraysaa waxna way u soconayaan intaasaan anu kusoo koobi lahaa wasalaamu calaykum.